وحن لي دي أرتس بشارة بدان بالنغا ونكسني نمو سومر سوا إن أنا أرك كتبك برادو هوري aya ku tumka ayaan hal bil kaarka sanadkaas marka aan ugu hadiyay habeen buu waxaanu heegan u nay inaan hablaha aad iyo aad ku sharafta la tara wixda tukada inaan ka qabsano marka aan ka calimataan baa ku soo calimataan marka la gaaro bisha barakeysan ee ramadaan waxa jira dhalinyaro badan oo fursad u arka tukashada salaada taraawixda iyagoo uga faa'iideysta la kulanka lamaanaha xiriirka la leeyihiin ama bay jacayl wadaaga yihiin تاس او ايو اركان ان اي تهي فرصد ان دبر لحين كناف قباد سده وحان جراء دنك عبادة ده ايو اوغيستا سلاة ده تراويح ده هادا بح لن يرادا نوان لكولا ني ايا نوغا ورمي فرصد ان اي كده حركين تراويح ده ايا وحا اي كا امي سن يهين وارت بحنا هنا فرصوي فربضوان وحلنا او حاق الدين تا اي حاق محاك هي مادو لكن اسد لن يرحان وحنا هنا فرصوي قارية تاسوها هنا نو لكولا نو qofkan xireerka leenahay taasooyada ku soo baxday oo taa tarawixdan tigiya dadka badankood iska faansan yihiin hablaha badankood hooyo ku soo baxan tarawixdan tigina marka inaan aanan arag kutubka bilowda hore ayaa kutubka ayaan hal bil kaarka sanadkaas oo iyada ku soo baxday tarawixda markaas taas tarawixdaas marka xaqiiqdin tarayay maadu waxna ga caawisay inay noo soo saarto xireerka jacaylkayga aanu aragno aanu wada kulanno aanu dhex galno bisha ramadaan wallahi fursada saaid waaweyn oo inoo qaaliyo de muhiim ah oo aduu nolosha waanu hela oo igu weyntahay de qofkii aad xiriirku idin ka dhaxeeyeen ee de aduu iskuul hooyadeed aanu ku ogolayn ku soo baxdo laakiin bisha ramadaan aduu de waxaan isleeyahay janiskii ugu weynaa ee de labo qof oo xiriir leh ama labo qof oo israba ama labo qof oo doonaya inay nolol wada aasaasaan ay bisha islaan annagoo inta kalaba is aragnaa haddana bishaas de haddana taraawiix saaid u dheertayo aan la tabino taraawiixda wan hawar iyo bal la tukada marka waxaan leeyahay de horta bisha ramadaan bil naga wanaagsani nama soo maraysaba yaa caawa mala kulan mayaa oo lama kulmin laakiin mu fugeyn habeen saddexaadki meelaha taraawiixyo anugu de taraawiixyo waxaas waa halkan dhow weeyaan oo caadi baan wada kulnay laakiin taraawiixu de aniga ahaantay waa caadi laakiin dhalinyarada de fursad bay u tahay iyow anigu horta waxaan idin dhalinyaro iyo magaalada halkiisa ku nool inta koy tonka bilowda kale isma aragnan iyo midheeraan isla sheekaysano de inta taraawixdan isku nimaadnaayo inta taraawixdan isla hadalnaayo de aan ka faa'iideysanaa soomaa de xaafada waxay kaga soo baxdaa taraawixdan tigiya anuna inta taraawixdan ku dhaaf xaafadan tigiya inta ayruun baan isla hadalnaayo inta ayruun baan isla joognaayada waqtiga aan rabaan tahay ka warbixin saaratan isaga waqtiga rabaan inta rabaan tahay 12 bilowda kale isma baaragnaba waqtigaas markaa taraawixda ka faa'iideysta shan ha intaas isla joognaaba waqtiga taraawixdan iyo shakhsiyaadkayga hadii aan ka hadlo aanu waqtiga taraawixda taraawixdan tukada sax ma garatay iyo taraawixda tukada ma garatay marka la isku soo tukado waa dabcan waa la saari karaa dhib male waa in hablaha ugu weyn wanaagsan waxa laga helaa in taraawixda xilliga taraawixda la tukanayo marka anagu hadiyay habeen buu waxaanu heegan u nay inaan hablaha aad iyo aad ku sharafta la taraawixda tukada inaanu ka qabsano marka aan ka calimataan baa ku soo calimataan taraawixda yaa horta janisku aad buu farabaday agaraansa halka inantu marka hore ay kulanku ku adkaayo kale imigoo kale janis buu helaysaa xoreensa masaajiskan tegiya dana inantii janis waxaad u helaysaa inay adiga ku timaado ma garanaysa iyaduna janis kale way helaysaayo weelkii wixii baa laga yaabaa inay ka soo cararto imikada haddaan garaaco way imanaysaa oo taraawixda waa ku beegantahay marka waa fursad beenaad jacaylkaagu inay ku soo baxdo waa taraawixdaaba maxay tahay janiska keenaya haa taraawixdaaba janiska keenaya rabadaan tunada waa xiliyada dee ugu janiska badan tahay ma garanaysa imisa jeer baad imika intan aad kumanteen tan rabadaan dadka faa'iideysa janiska taraawixda wallaahi dee ilaahay idankii inta way soo baxaysa ma garanaysa alxamdulilah baa leeyay caawna dee imika ma garaacayaaba maanta horta dadkii badankoodi meesha way soo buuxiyeeno taraawixda baa laga soo dhacay moogta inta taraawix loo diraabay ay soo wada xuraabayaan anigu waan isku doonay magdada waaweyn baan noqono berigii hore inta taraawix loo diro ayuun baanu xaganka wadaga jirna lakin imika toos baan usoo dhamaysanay dee samay gaaniba waqtigan soo dhamaysanay aarmi aad gubar baan soo tukaday moogta واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها